habeenkii labaad waxaa magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ka dhaqan galaya bandowgii ay soo rogeen guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee dowlad goboleedka Jubbaland. ciidamada booliska Jubbaland ayaa gaaf wareegaya wadooyinka magaalada Kismaayo laamiga dheer ee magaalada iyo sidoo kale jid xaafadeedyada iyagoo ku amraya dadka in ay xiraan goobaha ganacsiga sidoo kalena isu socodka dadka iyo gaadiidkana la hakiyo. waxaa shacabka la farayay inay guriyahooda ku nagaadaan laga bilaabo 6 maqribnimo ilaa laga gaariyo 6 subaxnimo arintaas oo laga goleeyahay in la yareeyo isku imaatinka bulshada sifa loo joojiyo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo rumaysan yahay in isdhaxgalka iyo isku imaanshaha bulshada uu ku faafo. howlgalkan oo guud ahaan xaafadaha magaalada Kismaayo ka socda ayaa markii uu soo gabagabay waxa uu shir jiraa'id qabtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Jubbaland ee howlgalkan hogaaminaysay. waxa ay fareen shacabka in loo hogaalsamo awaamirtan oo habeenkii labaad fushay. waxa sidoo kale shacabka ay kula dardaarmeen in habeen walba marka la gaaro salaada maqrib kadib ay guryahooda ku xaroodaan. qaar ka mid ah saraakiishaasi oo Jubbaland TV la hadashay waxa ay yiraahdeen waa u jeedaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu fulinayaa awaamirta ka soo baxday dowlad goboleedka Jubbaland qaasatan guddiga ee ka hortagga magaranaysa cudurkan faafa ee coronavirus. magaaladu waa bandow waad arkaysaan waa 1 saac iyo 2 saac wax yar dhiman. magaaladan waxaa la soo rogay bandow 12ka maqribnimo ilaa 12ka subax inay bandow tahay. dadka reer Kismaayo run ahaantii wacyigelin badan oo ku sameynay waa u hoggaansameen. waana arkaysaa magaalada bandowgi waa ka dhaqan galay shaqadana si wanaagsan bay u socotaa. dadku waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba awaamirta ka soo baxday dowlad goboleedka ee ah inuu nin walba gurigiisa ku ekaado. waa loo fududeeyay dadka iyagoo la fiirinayo caqabado badan oo jiro iyo tawaryari badan oo jirto dadka shacabka ku nool magaalada Kismaayo waa loo fasaxay maalintii in ay ka shaqeystaan goobahooda ganacsiga. waxa la bandowgareeyay habeenkii oo isugu imaan jiray goobooyinka caanka ka magaalada waa la bandowgareeyay. waa waqti yar oo aad u kooban marka waxaan ka codsanaynaa dadkaasi in aan isugu imaanin annaga iyo ayaga habeenkii wadooyinka magaalada Kismaayo. guud ahaan bandowgan ka hirgalay magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland qayb ka mid ah ayaa waxa looga goleeyahay in la hakiyo faafitaanka cudurka coronavirus oo guddiga ka hortagga Jubbaland coronavirus ay xaqiijiyeen in 2 kiis laga helay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamuud Jaamac, Jubbaland TV, Kismaayo.